Noraşo. Aa! Dimodigis. Aa! Noraşo. Aa! Dimodigis. Aa! Hiliya, amma bi ara musabax bay. Inni kana isku tag. Maxamed yaahin Ahmed aad yarkay. Waxaan idin leeyahay shalay weynagi inaga kulmiya. Aad idinku labada gacmood Ahmed Siilaan yahayseen. Riyaalena ku mudaharaadeysen. Maantana anagoo shalay idinkan taageersanay. Bal maantana madaxweyne ciidan taageersanahay. Oo labada garab hayna oo rasaasta isaga dhigayna. Madaxweyne waxaan jecelahay ayaan shicibkuna jecel yahay inaad xilka caayaro dhawata iska dhigto. Adeerkii Maxamed Kaahin waxa weeye ma rabnaa annaga inaad isu kaa celcelisaan ood baaq marba isu dirtaan. Waxaanu rabnaa in doorasho xor iyo xalaala dalka ay ka dhacdo. Doorashooyinku siday u soo kala horreeyeen waxaanu kaa codsanaynaa inaad siday u soo kala horreeyeen noogu qabato. Doorashaan kaa codsanaynaa Soomaaliland oo nabada ayaanu doonaynaa inaad ka shaqayso. Madaxweynaha waqti buu leeyahay. Waxaan ugu farxbadan in isaga laftirkiisu inuu waqtiga tashdaliyo. Kursiguna waa wareegtu, dee kursigu reer ma leh. Waa in maalinba ninkii Ilaahay u soo saara dee loo baneeyo booska. In badan baa kulmiyo loo ciyaarayay. Madaxweyne waxaan jecelahay ayaan shicibkuna jecel yahay inaad xilka caayaro dhawata iska dhigto. Madaxweyne, qarankii aad u soo halgantay iyo tii aad bare ka diiday maanta in adiga lagaa yeelo oo madad ugu qaran gudimiso waa mid aan loo fadhiin. Maxamed Yaahin Ahmed aad yarkay, waxaan idin leeyahay shalay weynagi inagoo kulmiya ah aad idinku labada gacmood Ahmed Siilaan yahayseen riyaalena ku mudaharaadeyseen. Maantana annagoo shalay idinkan taageersanayn bal maantana madaxweyne ciidan taageersanahay oo labada garab haynaa oo rasaasta isaga dhigaynaa. Madaxweyne, dee doorashadu way kaa dhammaatee, xilka iska dhiib ilaa sabab khayr Allah ku siiye. Doorashaduna way dhacaysaa, lagaamana baryeeyo, wax laga baryeeyo bilaadana ma aha. Cabdiraxmaan iyo Faysalna xaq bay u leeyihin madaxweyne, kursiga inay markooda soo maraan. Horena waa u dhacday madaxweyne inaad aad u abaabushay mudaharaad aad ku diidantay shucuurtaada oo lagu yeelay oo madaxweyneyaashii kaa horreeya ku yeele. Madaxweyne in la ishaaburiyo ma aha, in la isdilana ma aha, in la ishidhana ma aha. Waxaan leenay madaxweyne adiga oo nacabulin mudana madaxweyne waxaan kuu sheegaya kubaddu waa barcad iyo darmadow. Marka waa inaad waqtigaaga aad muxuu ahaayey aad danoo qabato doorashada ma garatay. Mudana madaxweyne ninna xoog laguma faano, nin waliba xiliyaha leeday xiliyihiisu leeyahay. Xiliyaha aad markii hore ku soo baxday inay kana isku taag oo muxuu ahaayey la tartan nimanka waa tartan kubadduna waa barcad iyo darmadow. Horda meesha wax la isku qabsadaa maba yaalo meel hoo u baahana hadal wax kama daran. Oo waxaa qasban hadduu gaajoona ayaad leeday maanta baad la hadlasit oo waxaan in buu baahan yahay hadal aad ku wareerisi ma baahna. Waxa weeye waxaa loo socdaa hadalna hadalkuna isagoo midho laba lagama dhigo. Maanta waxa loo hadlayaa ee loo socdaa waa madaxweyne doorashada qabo. Horda doorashada madaxweyne waad qabanaysaa, dastuur aad dhiganaysaa meesha ma joogee. Markaad meesha degtay dowladdiisa baad u tagtay, dastuur la dhisaayo maa tegin. Waxaad tiri maanta tayaduna way isdambaynaysaa, taaxin xisbiyaduna waa soo horeynaysaa. Wax shaaciya maaha anba aad u haysatid adigu. Dadkani waa dadkii waa reer Soomaaliland dhulkay u soo baabeen. Booska shan sannadood baa lagu dhaariyey, ha isku ilaawin. Shantaadii nasiibkaaga ka qaad. Madaxweyne, dee doorashadu way kaa dhammaatee, xilka iska dhiib ilaa sabab khayr Allah ku siiye. Madaxweyne, xilka in badan baa lagaa sugayay inaad waqtigiisa dhigtid. Adigaana inuu waqtigaasaan dhigaya manaad dhigina waqtigiisii. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad waqtigiisii aad noo fasaxdid oo noo dhigtid. Halka waxaan aad uga salaamayaa haweeneen jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka xigtaanka waxaan baaq uga diraya madaxweyneha jamhuuriyadda Soomaaliland oo leh madaxweyne doorashada xilligeeda ku qabo. Madaxweyne dalkeena wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Midnaba intaasoo dastuur iyo intaasoo xeera madaxweyne ha jabinin.